سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا وناك سنيدي لهانتين بداواده ميل رباد دونك كجوكتان يسي والباد نوم مغليسان بكسو دواده ومركلي برنامج كينا هذا لين تأسبوعا برنامج كينا ما انت وحان كسو قادان دونا فنان كعان خضر إبراهيم خضر كيو او اللباويل او متانا وقلشين دل كاماريكن كا وحان هالكان تهنياد دل شوكو درينا فنان كعان خضر كيو oo laba wiil oo mataanaha ugu dhasheen dalka Mareykanka labadaas wiil oo loo bixiyay Ibrahim iyo waliba Abdullahi waxaanu leenahay Ibrahim iyo Abdullahi soo barbaara oo noqda kuwi dadkooda dalkooda iyo diintooda waliba anfaca waalidkoodna baari u noqda walow fanaankan wili uu xiran yahay oo xabsi uu kula dabaaldegayo dhalashada labadiisa wiil ee mataanaha ee ku dhashay Mareykanka fanaankan ayaa wali ku jira xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia walow la rajaynayay ama ay ballan qaadeen dadku sugnaa goobtana ay inoo xaqiijiyeen in la soo dayn doono maalinimada Jimcada ayaa wali wax waran laga haynin iyadoo la wada sugayo ummadda Soomaaliyeedna dhammaan ay rajaynayaan soo deynta Khadar Ibrahim Khadar Kiyo oo baryihii ugu dambeysay ku xirnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ilaa ay ahaatan ma jirto cid ka hadashay ama dowlad aan iraadeed dowlad ka hadashay laakiin dad badan oo baraha bulshada caanka ah iyo waliba fannaaniin ayaa ka hadlay kana murugooday xariga fannaanka caanka ee Khadar Kiyo waxaanu leenahay Ilaahay ha ka soo daayo cadowga gacantiisa runa Ilaahay ka dhigo waa maantay ayay sheegeen in la soo deynayo oo Jimcaha laakiin Ilaahay iminka wax wara oo ka soo baxay ma jiro inkastoo la wada sugayo dhammaanteen aan wada sugeyno in la soo daayo ayna maanta noqon doonto maalintii ugu dambeysay ee xabsi uu ku jiro waxaanu leenahay firi qadar kayo waxaanu sidoo kale hambalyo aan la soo koobi karin u direynaa marwada iyo waliba fanaanka caanka ee qadar kayo iyo waliba aan dhahay marwadiisa raxma waxaan leeyahay ubadka ilaahay baarihay idin kaga dhigo intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa wixii wara ku soo kordhana waanu idin la soo socodsiin doonaa waa bahdasha dheera filmi soo idin leh سيداسيو نبات جليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.